isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaj Cabdi ayaa si rasmi ah uga furay magaalada Caynaba kulan ballaaran oo ku saabsan isku dubaridka adeegyada caafimaadka iyo nafaqada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adaha kala shaqeeya xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu darsayay waxyaabihii wasaaradda caafimaadka u qabsoomay 9 bilood ee la soo dhaafay. Ana shirkaasi sidoo kale iyaguna ka soo qayb galay hay'adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya gobolka Sool way ka mid ahaayeen Save the Children Care International, Bishaas, iyo hay'adaha Nafis iyo Bilaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee gobolka Saraar. Kulankaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Iid Maxamed Cabdi oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran, iyo Barkhad Abdeeq oo ka socday hay'adda Seef, kuna hadlayay afka hay'adaha ka soo qayb galay kulankaasi. Waa kulan 2 cisho soconaya oo loogu talagalay maxaa hayday isxaq wareysi, bal maxay noo qabsoomay, maxaa qorsho ah, maxay hayday caqabadeen hor yaala. Marka waxaynu markii hore qorsho sidoo ahaa mtaqaana maxay hayday quarter walba in la qabtay ahayd coordination meetingkan, waxaan isku xog wareysan doonaa bal maxay hayday January ilaa iyo September oo noqonaysa saddexda quarter maxay noo qabsoomay, maxaa caqabadee jira, maxaa quarter 4 oo quarterka ugu dambeeyay sanadka maxay noo qorsheysan. Waxaan ka socdaa Save the Children. Waxaan maleynayaa laba markii ugu horeysay qabanno coordination meeting gobolka Saraar waxay muujinaysaa kulay dhiirinaanta iyo commitment-ka isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar, Cali iyo tiimka xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka iyo shaqaale weyn ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Kulay waxaan ku review karin doonaa halkan wixii aan qabanay bishii January ilaa September, wixii u qabsamay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, caafimaadka gaar ahaan nutritionka iyo helaska iyo waxyaabaha kale soo raaca aday tahay washka iyo protectionka. Markaas ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaj Cabdi oo si rasmi ah kulankaasi u furay ayaa sheegay in muddada 2 cisho ah ee kulankani socdo si weyn loo isla faaqidi doono, dibna loo eegi doono waxyaabihii qabsoomay 9 bilood ee la soo dhaafay. Waxaan isla joogi doonaa muddo 2 cisho ah, 2 cisho waxaanu jecelnay inaynu ka faa'iidaysano oo wax isla meel dhigno oo wixii aynu ku duuli lahayn aan sii wada gaadhno, wixii qabsoomayna aynu wada eegno ayaan runtii maanta halkan wada joognaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa runtii inay 2 cisho aynu moobiladana iska xidhno, timekeena iyo waqtikeenu halkan ku fadhinana ka faa'iideyno, hay'adaha inala shaqeeya ee partnerka maxaa uga qorsheysan shaqada ay inala hayaan. Sidoo kale waxaan ilaawan iyadana u mahadnaqayaa qolada damal caafimaad oo iyaguna gacan weyn naga siiyey inay hawshan maanta qabato qaabsoonto. Iyana waan mahad celinayaa Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Caynaba.